Dalson TV isha wararka sugan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal habeen wanaagsan halkan waa TV ga Dalsan ee magaalada Muqdisho ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyay kulanka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isagoona sidoo kale maanta kormeeray xarumaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku leedahay magaalada Baydhabo Koox lagu taageerayay heshiiskii laga gaaray colaadii deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qoys ka mid ah dadka degan xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya burburin iyo barakicin xoog leh oo lagu sameynayo. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ka soo horjeestay in ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle la geeyo magaalada Dhuusamareeb iyagoo dhinaca kalena eedeeyay in xoog loo jeediyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hubinteenii isboortiga iyo akhbaaraadkii ka baxsanaa wararka Soomaalida ayaa daawadayaal warka caawa ku daawan doontaan. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa haatanna iyagiyo dhanna. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa uu maanta shir gudoomiyay kulanka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sidoo kale Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu booqday xarumaha maamulka Koonfur Galbeed uu ku leeyahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay wariyaha Muqtar Aadan Dalmar ayaa ka soo warramay magaalada Baydhabo Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ku sugan Baydhabo ayaa maanta shir gudoomiyay kulan uu la qaatay golaha wasiirada Koonfur Galbeed isagoona uu ku weheliyay kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdixasiis Xasan Maxamed Laftagareen kulanka ayaa looga wada hadlay dardargelinta shaqooyinka tubaha Koonfur Galbeed oo uu sheegay in ay qayb ka tahay socdaalkiisa uu ku yimid magaalada Baydhabo isagoona uga sheekeeyay golaha wasiirada Koonfur Galbeed in looga baahan yahay dardargelinta howlahani kuwaasoo sugaya golaha wasiirada lagana doonaya inay ka soo dhalaalaan waxa uu sidoo kale uga warbixiyey socdaalkiisa ku aadan Baydhabo in uu yahay mid uu doonayo in uu kula kulmo madaxda iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada si uu u dhageysto fikradahooda ku aadan hor u socodsiinta howlaha qaranka sababaha aan halkan u joognana waxay tahay sababaha aan halkan u joognana waxay tahay dowladda sideedaba sharciga ugu weyn ay heli karto waa aqbalaadda ay ka hesho shacabkeeda aqbalaadda shacabkeeda ay ka heshana waxay ku salaysan tahay adeegyada ay fuliso adeegyada ay dowladdu fulisana waxaa fulinaysaa heerka dowladeed ee ugu dhow shacabka macnaheeda marka waxay tahay idinkaa shacabku u dhow degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaada idinkaga sii dhow maadaama marka annaga kulligan nala ka rabo si dowladnimada aan u xoojino inaan kasbanno shacabka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeedna waxaan ku kasbo karnaa keliya inay dareemaan ka dareemaan amnigooda inay ka dareemaan mustaqbalkooda oo bulsho caafimaad qabto bulsho aqoon leh lasoo saari karo inay ka dareemaan dhaqaalahooda maalmeed iyo ganacsigooda mustaqbalka taasaa waxaa lagu cabiri karaa marka dowladda soomaaliyeed guud oo idinka aqeyb ka tihiin sida ay ula falgelayso shacabkeeda annaga ka xukuumad federaal ahaan iyo idinka ka xukuumad dowlad goboleed ahaan waxaa nala ka rabaa marka inaan helno qorshooyin ku qotoma sidii loo soo celin lahaa dowladnimada taasoo aasaaska ugu horeeya uu yahay adeeg noocayaha ayaan sii karnaa bulshada soomaaliyeed iyo sawir noocayaha ayaan ka bixin karnaa dowladnimada dadka annagaa u adeegna annagaa sawirkii ay isku fiirinayeen ama muraayadii isku fiirinayeen ah sida annagu aan u dhaqanno ayaa laba arrin ka turjumaysa kow sida dadkaas mustaqbalkooda ay u arkaan soomaaliyeed iyo labo waxa laga aamini karo dowladnimada soomaaliyeed
فرينتاس أوس مركون حمبارسون هاي أوديك أي واحد مهم تاي أنا جا هنا نقبلنا نوحد قبل كرمين كلا أنتين إذا كان هذا قبل كرمين وحنا جا لعنتين في كل هذا أوديكنو هدي أنا حقيقة عندها كذب زينين أنا جا أه دولة فدرال كي يو بس هذا مثلا يدور دولة كل وين هل دولة دانا xisbiga wasaaraha oo maanta kormare qayb ka mid ah wasaaradaha koonfur galbeed oo ku yaala madaxtooyada waxaan soo maray wasaaradihii nasaaka oo madaxweynuhu soo tusiyay waxaan soo maray wasaaradihii nasaaka oo madaxweynuhu soo tusiyay waxa ka muuqata halkan nidaam dawladnimo oo bilaabmay oo orduna sida keenaga uu yahay لكن فرمر باكم مغلا مركا لابر بردقا مركا يجب أن بيسان هالكامل وأول مهل علنا يا مدحويني إنو حانا من سنة هاي شقفي عن إنو هايو وحكونا من سنة هاي إنو إي هاي بوندقي موجود جد لها خلافات يسقب قبصية أنا من سنة هاي إنو إي هاي قف هدف نيسو كسلي سيني هاي دسك سوماريات إنو اللي سكرانو تاسنا وحاي إلتاي إنو كان حلي خبرت دا دير ولي يعني. وحكلا آذوك فرحتنا إن بلن يرى أي آذوك بلن تايقلها وزيرة كوفر قلبات وزيرة وزيرة هيا كلا كل مي مدحتوية دا كوفر قلبات وضياشا نقن كدولات قبلات كوفر قلبات يدونا كلا كوها ميد إسكو برانيين إسلامار كانا إسكو لسو قادين عريما إيكا ميديين كشاقين تمني مدى يودا جيركا ومدى الصوماليات xisbiga wasaaraha oo maanta kormare qayb ka mid ah wasaaradaha koonfur ayaa la filayaa in uu sidoo kale booqan doono gobol kale oo ka tirsan maamul goboleedka koonfur galbeed muxtar sheekh aadan dalmar telefishinka iyo raadiyo hadalsan bulshan weyne bayna wajinaay kulan lagu taageerayay halkii laga gaaray colaadii deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Abdulxiid Cabdullaahi Daahir ayaa warkan faahfaahinaya. Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay heshiiskii Xiraale ee gobolka Galgaduud oo ay wada gaareen beelaha ku dagaalamay deegaanka oo muddo ka badan 3 sanadood oo ay colaadooda halkaas ka ognayd dhamaan samadoonadii ka soo qayb galay kulankaasi taageerada ahaa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho waxay alla ka baryeen inuu heshiiskii Xiraale noqdo mid guuleysta waxayna uga mahadceliyeen dawladda federaalka ee Soomaaliya kaalintii ay ka qaadatay iyo odayaasha deegaanka sidoo kale waxay odayaasha u mahadceliyeen musharax ducale aadan gaarane oo isagu soo abaabulay shirkan waa qoys walaal ah oo fidma iyo shaydaan u dhex galay ilaahay baan ku mahadinaynaa ka dhex saaray fidmada iyo dibtii oo markaa maanta qulubtoodu isku soo dumiyay waxaan la qabaa oo doktor xuseen iyo odayaashii dhaqanka dardaarankii ay bixinayeen ahaa in la ilaaliyo uun wixii dambe wixii dhacay waa dhaceen waxaan tagay tiigsimaad ma leh dadkii wixii tagay waa tagen wixii dhacay waa dhaceen caana qubtaba la daba qabay maanta ayaa tala idina eeg tahay inaa walaalnimadiinni iyo ehelnimadiinni iyo sharaftiinni aa soo ceshataa cadowgiin iyo nacabkiinana ka caraysiisaan ehelkiidadka maanta adasheen oo islaamka uga dhexgalay ilaahayna suurtageliyey waxaan leenahay arrinta xajiya oo ku dadaala oo wax ka qabta oo siday tahay u qaata oo mar dambe ceeb iyo dhibaato dambe dhicin ayagana intaasaa leenahay waxaan kaloo u hambalyeynaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo runtii aada isugu hawlay iyo walaalaha beesha reer xaji saleemaan oo runtii qayb lixaadba ka qaatay oo aada isugu dhabarjabiyey iyagana waxaan leenahay guulaysta hadda waxaanu leenahay kolley warku waa iska gaaban yahay khayr allah ka dhigo inta ka shaqaysay waa maadsan tahay inta qusaystaana ku dadaasho waxaan leeyahay ree xaraal iyo ree huushow wixaasu waa soo martee waad ogtihiinee mar dambe yaan loo noqonin waxaan leenahay haddaanu nahay dadkii ehelka ahaa ee muqdisho joogay hambalyadaanu maanta idiin soo gudbinayno waa mid aad hadda naga kasbateen خير الله إن سيئة هوشة حجية إذ وزارة صوماليا أمد صوماليا حسن علي خير محليا آدي آد همبليا نقولينا هاي قوريسان نقولينا هاي هوشة قوتينا وهو حق لقوقلها
حلبان أحمد محمد معلن أو كترسن حلبان نظر مامولك كوفر قلبات صوماليا أو كغيب قلي كولنكاس أيادين عيضا ديغان كأقوب باقي إن أي هشيسك احترامان وحاربنا وناك هلق شقيق دولة ومحصنطاي رئيس الوزارة يمنح وينها يوزير قريمها كلها يعدك الصوء وناك شقيق وما هتنجي أوليك الصوم وحك شقي وما هزينه نيك حلوان إنك سياسي هنا ما تشقي وما هزينه أنكو وذات كان كوجش دقي ودعالة دهيم يوم لي إنسان وحروا هي تقرأ مقال دنيك وحروا أنا عاوية ما لا رزقي من وحبال عن وارك التي وحرمة فك هلاك عيو هدي وحلاك بكر هلاك بتو هلا الشقي وناك هلا الشقي فك وناك الشقي هيا وناك عندهم هذا ما يسنسين وحن اسفرينا نبي عليه الصلاة والسلام أنا وأنا بدردام كلكم راعي وكلكم مسؤول عن العيد أن مسؤول له المجد عبد الوحيد عبد الله داهر دلسن تي في مقدشو قويس كميدا دادك دقان حافظك ترسن دقمدا كاران اي قبل كبنادر ايا وحا اي عباشو حوق لكمو جنيان بربورينا اي شاقين ان حلقان لغوها ايوه نسمها اي كدقين هين حافظ داسي قاركم إذا قيس كان والله هذا لي تي في قد لسنا إما قال هذا مقدشة وحاشة جن إن غيره ما كتر سنة قوة دولة فدرال كه سومالي يا بربورين حقل كوه يا عند اسمها جورجودا وعيشة جن إن شرعية صح أيها استان سدا أي ورباهن توش جن عقيس كان عيشة جن إن دولة فدرال كجارهان ما مل كوس رئي دولة قبل كبنادر أي كذا البنا يا أن إن وحلاقة قبته بربورين تلقوها يا عند اسمها يدقينهن aya habeenkii taariikhda ahayd 4 bisha 9 saac oo habeenimo maray saacadu maraysay ayaa guriyahayna loo soo garaacay fura war waxa dhacay saacan guri lama furay ciidanka booliska degmada Kaaraan way maxaa dhacay waxa dhacay howlgal ayaa xaafada ka jira Baaris ah guriyaha fura mar alla markaan guriga furay anoo haysto in caawista aan sariirteeda kula jeefay iyo hal funaanad irida markaan furay mid nin askari ah in irida taagnay meeshaad istaago yiri talyaa wuxuu yiri ninka ayuu guriga ku naqanin dadka talyaa degmada Kaaraan meeshiisa ku hay sidaa lagu hay xaafada wixii deganaayo dhan la soo aruuriyay 12 boos anagoo ah 12 keen boos aabeenki 10 saac oo wax dhidhimana waxaan la geeyay xabsiga Kaaraan sida xabsiga noogu la xiray aniga sidii aan gurigeyga uga maqnay aruurteedii joogtay aruurteeda waxa hadana loo imaaday shalay oo taariikhda sabdee ahay si al dirdil wax lagu sameey karaa lagu sameey gurigeeyga ayadoo alaabta dhaxtaal ku leeyahay TV-ga ka arki doontiin aan la wada burburiyay wax laga bixiyay aysan jirin xalay 4 saac markii la gaarina danti laga laayay waa laga gaaray irida ka baxalay soo dhay habeen hore hadana anagoo gurigeey jiifna macal aruurteena weerarno lagu soo qaad habeen 9 saac waxa yimideen ciidamo waxayna dhahayn ka soo bax guriga meeshiina markii hore waana xabiseen waxay yireen ku jiro meeshiina ma bixi kartid wax dhaqaaqi kara mala markii dambana waxa la keensada niman jibi haya gurigi oo noo kordhmiya ninkaana wuxuu na heystaa muddo xasashii maxamuud ilaa aankaan uu na heystaa hadii naga lagu xugmiyay maxkamada ay naga xugmisane lacag uu meel kasta ku firqinaysa waxa la leeyahay waxaaba noogu daran gudoomiyaha waaxda hadaan la hadalnaa asa watanin kaanet asa iskale ka bax guriga oo yiri wax waraaq ma wataan waxay wataan maxkamada lagu xunkootay ma wataan odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa ka soo horjeestay in ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabeelle la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud sida uu faahfaahinta warkan uga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wariyaha Mustafa Cali Cabdo
قار كم داود ياشي وحجرت كم مجلة بلد وين أيه وحي كسه هرجي سنت الله بلد دون ين عدم كترسن بوليس كهير شبه اللي لقيهم مجلة دو سمرة بحارون تقبل كقل كتودا سدوا كلا داود ياشي دولة دفتر على كسهم عليا أيكو أديني نيفرجلين أيكو أيسو شعب ككون نول مجلة بلد وين إن أيكو إلا بتما عيد الله صدنتو عن حوا قلبي سلين وهذا تبر كبحي ولك يا برتي أذوق وكذا قتل إلى يلهين جد كانوا قمرينا هم إنت من البورة كده قالمان ما يلين ما يلين ما يلين وحلا جارنا هشيس أمسهم برجي عيدا كلا ديارنا هشيس حلا جارنا وراقا قرنا وراقا قرنا وحقو قرنا نكي عسكرية أو جاري لفكده إن أمريكس أما أبيس لقى صومي ساي نكي عسكرية أو قري لفكده إن أسكر لقى صومي ساي إنت أسو حلو يليني هلا هلا دولة نبو سداس مركا هدي دولة درالي كتاي وحربنا وزير كولاد أما مدحوينو إنو يمانا بلد ويني وضا ياشا الله هدلو ووشيغو إلا قد بي مالتا أنا واقعنتو كويني وايو إلا قد بيان مسؤولية دولة إغاديان ساعدة سلقا بالله هشيس كان قال لي وراقي هوري لو خورين إي بربورين وعنو ملاين ياسد حساني جوكتا دولة دان وصير مانان أرك madaxweynaha maanan arag raisul wasaarana maanan arag waxay u baahan yihiin umada Soomaaliyeed iyo gobolada Soomaaliyeed aan u baahanahay taa bedelkeeda waxaan looga dhigay in ilmihii yaryaray oo meesha lagu xareeyay qorigay lumiyaan inaan anagu jeebkeena ka magno hadda iyagu isdilaan inaan u diyadii bixino ayagoo aan labis lahayn oo aan uniform lahayn oo waxay leeyahay arag qori wadan سيدي أري حراسة إن بابور إنت الله كان سيدي اللي يراجل قدودة الله قادية أو أقولي بدأت كدونة يا واكو إشالة نلدك أعلم يا سنة الشيغاني أنه مد دولة إنه دقال سوكي دقال سوكي يعني لغا أبور قل قدود يهيران نمك بابور تلي يميت أو دونة سيدي أري حراسة إن إلمها كو قادان سيدي أقول لقصيها بدل لما قلعيها وقبحان مركا الله سيب معنا أنه ولي ما أرك غيره أنا كليرا فرماجنا ما أرك أيها الدولة نحن بارسنا ولي نومي إيمان هيرا نوغم إيمان مركا عدن كو أدعينا لما أدعي عايو عدن كو أدعينا لما أدعي عايو هير هيرا لما بعد أحسنان لها نوك ما بعد أحسنان لها هوش أي ودان رالي كماها كمانا غن أحسنان كمانا غن عدونان saraakiilka soo tataliska qaybta 22aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku lan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyagoo kala hadlay maamulada galmudug ee Hirshabeelle sida ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab Mustafa Cali Cabdu raadiyaha telefishinka dalsan baladweyn sargaalka tirsan ciidamada midowga Afrika ee AMISOM oo aan loo ogeyn cid ka dambeysa dilkiisa ayaa meedkiisa laga helay xarada tababarka xalane ee oo ah xarun u ah ciidamada AMISOM ee ku taala magaalada Muqdisho wariyaha Maxamed Cabdi Xasan Idli ayaa warkan faahfaahinaya meedka sargaalka tirsan ciidanka midowga Afrika AMISOM oo ka soo jeeda waddanka Uganda ayaa waxaa laga helay guri uu ka deganaa xarunta AMISOM ee xalane ee ku taala Muqdisho sargaalka meedkiisa laga helay xarunta AMISOM ayaa magaciisa lagu sheegay Edward Bagonza waxa uuna ahaa mid ka mid ah kaliyaasha taliyaha booliska AMISOM ee jooga Soomaaliya إلا يهدى لما أغاه وحسابي جيريدة سرقالكاس كاتر سناع إيدان كميدوغ أفريكا أميسوم كانسو جيدة دالك يوغاندا وحانا إنو دنتي حقي جيي سرقال كاتر سن إيدان كأميسوم وحانا ميت كي سال هلي تدبدي بشان سبتمبر أو شاري كوبيغنايدا سيدو كلمة جيري وحوارا وفافاهين إيا جيريدة سرقال كان كاتر سناع إيدان كأميسوم وحانا وكم من نقونا إيا سراكيل بدن أو يوغاندا أغا دنتي قدها سوماليا سواء لأقونا madaxweynaha ku xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu mashruucii kala duwan maanta ka dhagax dhigay degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe warkan waxa faahfaahinaya wariyaha Axmed Maxamed Socdaal iskuul dugsi sare ah isbitaal caafimaad iyo garoon lagu ciyaaro kubada cagta oo ka mid ah mashruucii horumarineed oo laga hirgelinayay degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa maanta waxa xariga ka jiray madaxweynaha ku xigeenka maamulka Hirshabeelle munaasabad lagu daafuray mashruucyadan ayaa waxa ugu horeen ka hadlay gudoomiyaha degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur Furdog waxaana uu faahfaahin ka bixiyay mashruucyadan waxaan rabaa inaan ilaado aniga oo ka wakiil ah bulshada dal Balcad
xildhibaan xasan maxamed xaaji oo ka mid ah baarlamaanka hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka shabeellaha dhexe mudane axmed meyre makaraan axmed faal ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadan daahfurka mashaariicdan. waxaan rabaa laba walaalo ah oo isla dhashay ayaa midna naftiisa waxba laga weydiin, midna da', midna adduunyadoo dhan ayaa wax laga weydiiyaa. waxaan yeelayno inay tahay aqoon aaminsana. waxaan rabaa mudane madaxweyne, ummaddan balcad waa dad dowlad jecel, waa dad horumarka hiigsada. waxaan rabaa inaan maanta idhaahdo waxaad haysatiin sharaf, waxaad haysatiin aqoon, waxaad mutacallim u tihiin da'yartiina soo baxayso mustaqbalka berri. maanta meeshaad isugu keen keenay mashaariicdan qurbada badan oo laga furiyay degmada balcad, qaybaha kala duwan hadday ahaan aheeday waxbarashadii, hadday ahaan aheeday dhanka biyaha, hadday ahaan aheeday dhanka caafimaadka, iyo hadday ahaan aheeday dhanka isboortiga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaybaha kala duwan iyo adeega bulshada ay u heshay degmada balcad. waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana horumar aad iyo aad u weyn oo la gaaray dhammaan intii iska kaashatay ugu horeyso dowlad goboleedka hirshabeelle, intii ka hooseyso fulise ama hay-adaha ama maamulka heer gobol iyo heer degmo ha noqdo. waa uga mahad celinaynaa dhammaan iyo bulshada reer balcad. wasiirka arrimaha gudaha maamulka hirshabeelle maxamed cali caadle ayaa u mahad celiyey hay-adihii ka qayb qaatay hirgelinta mashaariicdan. waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adihii gacanta ka geystay arrimahaas oo baahidii ka soo jawaabay jirtay iyo intii ayagu jeebkooda gacanta geliyeen ee arrintan ma aragtay qataayee dhammaantoodna waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo mudane madaxweyne hortaada. waxaad ogtahay cisbitaalkan xaaladihiisu sida ay ahaan iyo meesha ay soo mareen waa tii horey aad u dhagax dhigteen adiga iyo madaxweynaha. maalin maalmaha ka mida oo aan halkan isugu nimid aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka maaliyadda oo aan canshuuro iyo ka hadlaynay. ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xogeenka maamulka hirshabeelle mudane cali cabdulaahi xuseen guudlaawe ayaa ka hadlay munaasabadan. sidaad ogtihiinba baahida loo qabay ma ahayn wax laga sheekayn karo. isbitaalka guud ee degmada balcad ee maanta xilliga laga jaray baahida loo qabo waa isla ogtihiin. gabadhii maanta ku umulayso degmada balcad ama dhiigbaxayso waxaa loo qaadayay jowhar oo 60 kilomitr ama muqdisho oo 30 kilomitr. hadda waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay qof dhiigbaxayso oo ama umulayso ama dhib ku dhacay dhiigbaxayso ee 30 kilomitr lasii qaadayo waddaduna weliba ay raf tahay xanuunka ay leedahay waa dareemi karnaa. ilaahay ayaa maantaas iska leh. maanta waxaa noo suuro gashay inaan isbitaal guud ay leedahay degmada balcad. ilaahay ayaa maantaas iska leh. waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo cid kasta oo horumarkaas gacan ka geysatay. bulsha waad ogtihiin haddaa dhinaca tacliinta laga dhisin bulsha ma horumarto. isgoolkan cidda dhistayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin. aniga intii aan mas-uuliyadda hayay waa isgoolkii saddexaad oo degmadan xilliga ka jaraayo maraa guddoomiye ahay maraaaay ilaahay ayaa maantaas iska leh. waxay ku tusay bulshadu inay tahay bulsho ilbaxa, bulsho horumarka jecel, bulsho isku duuban, maamulkeedana garab taagan inay tahay caddayn u tahay.
أحمد محمد شكر أحمد سعدال دلسن تي في دقمد البلعد قبل كان شبالها دحاء كلن أدحيي سفير رضا وكيل رضا باشا عالمك يسدو كلا رسول سارها صوماليا أيا وحا وكند عيمان تمقال رضا باي دبا يا حرونت قبل كباي كاسو لوغا هدلي عدم اللحي رسيا سد دلك كلن كان أوي كسو قيب غلي أن سفير رضا يسدو كلا وكيل رضا باشا عالمك وجوغا صوماليا aya waxa goob jooga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira horumarinta iyo sidoo kale sidii loo si garab istaagi lahaa dawladda federaalka ee Soomaaliya waa taageerada beesha caalamka ay ka heshay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Hassan Cali Qeyre ayaa waxa uu masuuliyiinta ka qayb galay shirkaas oo safiirada iyo wakiilada beesha caalamka isugu jiray uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay u baahan tahay in gacan xoog leh loo sii geysto waxaa uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka soo gudubtay marxalado kala duwan haatan ay joogto meeshii ugu wanaagsanayd wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Hassan ayaa warbaahinta u faahfaahiyay sadarkeeda shirka waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed wasiirro dowlad federaalka ka socday xeelbaano iyo madax ka kala socota safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hoggaaminaya wakiilka xogaha qaramada midoobay hay'adaha ka wada hadlayna waxa ay salaalka muqata waxa soo socda shirkii la isugu imaanay Soomaaliya beesha caalamka ku shiraayeen xamar bisha dambe hadii la idmo bilowgeeda marka wax la isugu yimi bal in kala warqaato diyaar garowga shirka meesha wax marayaan waxa loo baahan yahay la qabto shirka koor iyo xog wareysi guud iyo si xeel la yeeli laha arrimahaas laga wada hadlay meesha marayso arrimaha security-ga, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dan-cafiska, arrimo badan oo naga wada dhaxayaan ka shaqeynayna barihan ayaan ka wada hadalay si fiican oo nagu soo dhamaaday xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican oo ka bixiyay madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo arrimaha soo arkay dhamaantay arrimaha loo baahan yahay in la qabto iyo qaybta horumarinta iyo gargaarka marka runtii waxaa shir aad u fiican xog wareystay safaaradda badan hadleen wasiirada hadleen wax fiican ka soo baxeen marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka weyn soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid ah kan qaramada midoobay madaxweynuhu aadayo in wax fiican ka soo baxaan dalad madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka laga qabto codsina uu soo jeedi waxa la qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka marka warbixintii waa la dhageystay annagana waa taageernay insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax badan la qaban doono dalad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka qayb galayaa shirka golaha amniga ee qaramada midoobay fartuun abdinuur qaran ayaa warkan faahfaahinaysa madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa lagu wadaa in markii ugu horeysay sanadkan 2019 uu ka qayb galo shirka guud ee qaramada midoobay oo ka dhici doona dalka Mareykanka wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Hassan ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo ee sanadkan uu ka qayb gali doono shirka qaramada midoobay wasiir Jamaal ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay xilli uu faahfaahin ka bixinayay shirka magaalada Baydhabo ay ku yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada hay'adaha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho madaxweyne farmaajo ayaa labadii sano ee xilka madaxtinimada hayay ka qayb gelin shirka qaramada midoobay sababo la xiriira dhalashada Mareykanka oo haystay waxaana horaantii bishii hore ee August ee madaxweyne farmaajo ku dhawaaqay inuu ka laabtay dhalashada Mareykanka shir weyn caalami ah oo laga gahliyay tiknoolajiyada Somaliland ayaa maanta waxa uu ka dhacay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waa shirkadaha adeegyada kala duwan ay bulshada u qabtaan ku soo bandhigay kamid ah shirkada Telecom iyo shirkada True Cable iyo Somtel iyo sidoo kale waxaa ka mid ah jaamacadaha dalka Soomaaliland ka jira Armas University oo Axmed Nasir oo ah gudoomiyaha dhinaca tacliinta ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay in jaamacaddu tahay jaamacaddii ugu horeeyay ee dalka Soomaaliland ah ee aqoonta cilmiga ICT-ga ku soo kordhiya isagoo arrintaasi ugu waramayay telefishinka caalamiga ee Dalsan TV ayaa hadaladiisi waxa ka mid ah farxad baynoo tahay inaan maanta ka qayb galnay shir labaad oo kii la mid ah oo maanta halka lagu daafurayo waxa kale iyaduna xasuusin iga mid ah jaacadu waa jaacadii ugu horeysay ee dalka keentay degree ama heer jaamacadeed oo lagu barto aqoonta tiknoolajiyada ICT-ga loo yaqaano
aan midhihii ka soo baxay 10 sanadood ee soo baxay ee ka dambeeyay shirka hore waa kuwa maanta ka qayb qaadanaya aan almost wadarki doontaaba 90% dadka ka qayb qaadanaya aan presentations iyo panel discussions ku waa dadka soo jeeda aan jaamacadda New York Armas University waxaan ka tirsanahay shaqaalaha shirkadda Tamam aan hadii aan ugu horeyn ku horeeyay shirkadda Tamam waxay qabataa waxa weeyaan aan ugu horeyn tagaasida oo aad hab online ku dalban karto application ka aad la soo degayso waxa kale oo ay qabataa inaad gaadhigi aad kareysan karto car rental gear sidoo kale inaad cuntada gurigaaga lagu keenay food delivery giba iyaduna wadataa waxa kale oo aan iyaduna meesha ka maqnayn qaabkii maxaa la dhahaa habka aad u soo dalban lahayd booyadaha markeenu mandaqadan aan ku naalo aynu eegayno waxaan isweydiinayna halkeebayna technology ka jiraa services keenu samayna waxaan jecel lahay in lagu soo bandhigo challenge kana halkan ay ka dhalato shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliland in ay ka horeeyaan dhinac walba majal walba marka la eego shirkadaha mandaqada ku yaala waxa maanta aasaas u ah isgaarsiinta inuu doonayno iyo ICT geeyno rabno inuu dalkan ka sameeyno waa infrastructure waa sameeyney alxamdulillah meel wanaagsan maraya laakiin wali sidii la doonayo ma ayna wada gaarin aad baad walaal mahadsantay talsankii infina waan soo dhaweynaa saa inooga soo booqatay meesheega True Cable TV waxa weeyaan shirkadda ugu facaya tayada weyn Hargeysa ee qaybisa ama iibisa channelada waxaan ka koobanay 184 channel iyadaana ugu channel badan marka la eego TV-yada iyo shirkadaha dhigeeda ah saaso ay tahay True Cable TV waxa ay had iyo jeer la u heelantay kana shaqeysa adeegyada bulshada tan waa mid ka mid ah adeegyada bulshada ee aan kala shaqeynaynay arwadana waxaan kaga qayb qaadanay anagu siinaynay qaybta media oo dhan haday tahay toobis haday tahay sawir qaade haday tahay kun iyo koobi qofki markii booliska oo dadka ka kulanay adeegga trishiga walaal waxa ku kulanay walaal kun iyo afar iyo kun koobiga hadda qolada tirooyada kale faal jiro waxa ka dambeeya waxa la jeenayaa in aanu ku soo gudbino wadanka taasoo wadanka gudaha soo in doona sumcada iyo sumcada doona runtii caqabado badan baa jira oo shirka ahaan iyo guud ahaan waddanka ka jira caqabada koowaad ee aan ugu dareemayno inay jirto xal loo helo waa weeyaan waa infrastructure maanta ICT-ga aan ka hadlaynaa haddii aan infrastructure ka wadanka oo fiber optic uu koow ka yahay aan meel la saarin oo aan waxayn wax fiber broadband ista laga yeelayo anagoo backbone anagoo last mile oo nuku waa ilaa xafiista ee teknolojiyadda bandhig ah inaanu soo bandhiganno hab cusub oo technology-ga la jaanqaadaya oo lagaga maarmayo alaabihii markii hore ee manual-ka ahayd ee aanba ahayd eenay aan sida official-ka ama technology-ga aan la jaanqaadi karin qaybtan aan maanta soo bandhiganay wax weyn anaga markii hore salaan waxa loo bartay in adeegyada aan u sameeynaa bus service-ka yahay taxi service-ka yahay laakiin maanta waxaan soo kordhinay adeeg cusub oo ah logistic service Abdinaasir Axmed Xasan Talbijka Caalamiga Dalsal TV Hargeysa waa tahay daawadayaal markana waa xubinteeni isboortiga iyo wariyeena Maxamed Deeq Alfa wadnaasanta daawadayaal xubinteeni ciyaaraha waxaan ku soo qaadan doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee lagu wada maantii la ciyaaray dhaxmar la dhulalka kubada cagta ee Soomaaliya ee Zimbabwe ayaa dib loo dhigay iyadoo ciyaartooda waa xulka kubada cagta ee Soomaaliya shalay ee ka ambabaxay wadanka Djibouti waxayna tageen caasimada wadanka Zimbabwe ee uu ku ciyaari doonaa lugta labaad ee istaraatiijiga koobka adduunka ee qaarada Afrika xulka kubada cagta ee Soomaaliya ayaa natiijo fiican wata kadib markii Djibouti ay ku garaaceen xulka Zimbabwe oo ay ku dhufteen gol iyo waxba marka lagu ciyaarayo garoonka xulka kubada cagta ee Zimbabwe kaliya Soomaaliya waxay u baahan yihiin barbaro inay gool ay ka soo gaaraan xulka Zimbabwe si ay u gudbaan wareega xiga ee istaraatiijiga koobka qaramada qaarada oo ah dabcan koobka adduunka ee qaarada Afrika markaana qaarada Yurub hadii aan eegno waxa si xiisa badan u socda istaraatiijiga koobka Euro 2020 kulan xiisa badan ayaa la ciyaaray xulka kubada cagta ee Three Lions waa saddexda libaax ayaa gool gaaray xilli xulka kubada cagta ee Portugal ay garaaceen xulka kubada cagta ee Serbia xulka kubada cagta ee France gool muhiim ah ayay gaareen xulka kubada cagta ee Kosovo sidoo kale Czech Republic ayaa wada ciyaar 2 gool iyo goolna waxa ku adkaaday xulkaas lagu magacaabo Kosovo igla waxay 4 gool iyo waxba ay direen Bulgaria Harry Kane ayaa dhaliyay goolasha loo yaqaan hat-trick 48 daqiiqo markay imareysay ciyaartu wuxuu ka dhigay gool iyo waxba qaybtii hore sidoo kale lagu kala mar markay la isku soo laabtay konta daqiiqo Kane ayaa mar kale ciyaartu wuxuu ka dhigay 2 gool iyo waxba Raheem Sterling ayaa 55 daqiiqo wuxuu ciyaartu ka dhigay 3 gool iyo waxba Harry Kane ayaa 73 daqiiqo soo gabagabeeyay ciyaartu wuxuuna ka dhigay 4 gool iyo waxba Lutani iyo Ukraine ayaa wada ciyaaray 3 gool iyo waxbana
xulka kubadda cagta ee Ukraine ayaa ku adkaaday Serbia iyo Portugal ciyaar adag ayaa dhaxmartay laba gool iyo afarna waxa ku adkaaday xulka kubadda cagta ee Portugal 24 daqiiqo ciyaaranka William Carvalho ayaa goolka koowaad ee sidaas ayaa lagu kala maray markii la isku soo laabtay ciyaaranka Gonçalo Cardias ayaa Portugal daqiiqadii 28 wuxuu ciyaarta uga dhigay laba gool iyo waxba 68 daqiiqo ciyaaranka lagu magacaabo Nicolia ayaa gool u soo ciyay xulka Serbia waxaana ciyaartu ay noqotay laba gool iyo gool laakiin Cristiano Ronaldo ayaa 80 daqiiqo wuxuu ciyaarta uga dhigay ilaa iyo 3 gool iyo gool ciyaaranka lagu magacaabo Mitrovic ayaa 85 daqiiqo gool u soo celiyay Serbia waxaana ciyaarta uga dhigay 3 gool iyo 2 balse Bernardo Silva ayaa ciyaarta ka dhigay 86 daqiiqo 4 gool iyo 2 sidaas ayaa Portugal ay u garaacay xulka Serbia Iceland iyo Moldova 3 gool iyo waxba Iceland ayaa ku adkaatay tarkagana wuxuu gool iyo waxba ku garaacay Andorra France ayaa 4 gool iyo gool ku garaacday Albania daqiiqadii 8aad ee kooban ayaa shabaqa soo taabtay ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba oo France hoggaanka ay ku qabteen 70 daqiiqo jirood ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba qaybtii hore sidaas ayaa lagu kala mar markii la isku soo laabtay 68 daqiiqo markale kooban ayaa ku laabtay shabaqa Albania wuxuuna ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo waxba oo France hoggaanka ciyaarta ay ku sii dheereysatay Johan Ekoni ayaa ciyaarta ka dhigay 4 gool ciyaarta oo dhamaad ahayna waxaa gool kale dhaliyay ciyaaranka Sokol Klichnik lagu magacaabo sidaas ayaa France 4 gool iyo gool ay ugu garaaceen xulka kubadda cagta Albania Israelabka koobka Euro 2020 si xisbada ayuu u socday xulalka waaweyn ayaa dhamaantood doonaya guul inay gaaraan si ay qayb ay kaga noqdaan Euro 2020 xubinta ciyaaraha daawadayaal waa naga intaa waa hagaag daawadayaal xubinteeni sportiga halkaas aan kaga gudubno markana waa wararka ka baxsan Soomaaliya madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku guujiyay in wadankiisa uu markaas dib u furi doono marintii ay qaxootiga Suuriga ugu gudbi jireen qaarada Yurub waxa uu si adag markaas Turkiga u dalbanayaa in lagu taageero sidii uu goob nabdoon oo qaxooti joogi karaan looga sameyn lahaa qoyiga bari ee dalkaas Suuriya Erdogan ayaa sheegay inuu u baahan yahay in laga caawiyo dhinaca istiraatiijiyada waa in sidaasi la sameeyo haddii kale waxa markaasi qosmanaan doona inaan albaabada u furno qaxootiga qulqulaya ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan Turkiga ayaa hadda martigeliyay in ka badan 3.4 milyan oo qaxooti reer Suuriya kuwaasoo kasoo barakacay dagaalada sokeeye ee markaasi halkaasi ka socda Mareykanka ayaa taageersan qorshaha ay ankara markaasi ku doonayso in lagu dhiso aagga nabdoon hase ahaatee muran badan ayaa hareeyay qorshaha maadaama xoogaga gurdiinta ee Suuriya ay ka walaacsan yihiin in Turkiga ay dad badan oo reer Suuriya ay geeyaan deegaanadaasi oo aysan ka soo jeedin asal ahaan xoogaga gurdiinta ee YPJ ayaa markaasi la dagaalamayay maleeshiyada ISIS balse waxaa bartilmaameedsaday Turkiga ciidamada difaaca qowmiyadda kurdiyiinta ee magacooda loo soo gaabiyo YPG ayaa markaasi garab ka haysta Mareykanka laakiin dowladda Turkiga ayaa xoogaga markaasi u aqoonsan inay yihiin dhaqdhaqaaq argixiso ah sidoo kale kurdiyiinta qudhooda ayaa ka soo horjeeda in ciidamada Turkiga ay gudaha u galaan Suuriya iyagoo caawinaya dadka qaxootiga mas-uuliyiinta Turkiga ayaa doonaya in iyaga iyo Mareykanka ay si wada jir ah u maamulaan goobta nabdoon ee qaxootiga loo sameynayo guud ahaan daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo waato suga daawanaysan TV-ga dalsan ee magaalada Muqdisho warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dalsan TV isha wararka sugan